degaano ka tirsan gobolka mudug oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay xaalado biila'aan ah ayaa waxaa isa soo taraya xaaladaha kala duwan ee gobolkaasi. Guddoomiyaha deegaanka ceeldibir ee gobolkaasi mudug ayaa sheegay in deegaanka xilligan ay ka jirto xaalad adag oo ah biila'aan iyo saameyn uu geystay ayaa halkaasi ku habsaday. Guddoomiyaha ayaa sheegay in deegaanka xilligan ay ka jiraan xaalado adag oo ay ka mid tahay biyo la'aan, loona baahan yahay in biidhaamin loo sameeyo, cudurro aan la aqoonina ay ka dilaaceen halkaasi. Waxaa ka jira guud ahaan deegaanka abaar saameysay xoolaha ay marayaan xilli hadda aysan gaarin 2 kiiloomitir haddii ceelku u jiro ama barkadu ay u jirto. Waxaa kaleeto ku reebay cudurro ku reebay ayaxii oo sanadkii horeeto roobkii la kowsaday haddana soo laabtay meeshii oo aan isan ka jirin wax rooba xilligii oo abaara buu isaguna isagoo kale ku xisaabtamaya xilligii roobka buu soo laabtay dhammaan goobihii uu hadda tegeyna waxay wajahayaan cudurro iyo xoolihii ku jirada. Sida awgeed waxaa ka jirta xaalad degdeg ah oo ay sababeen abaaruhu. Dadku waxay u baahan yihiin biyodhaamis maadaama aysan xoolihii u gaarin meeshii ceel ugu dhowaa ama barkadii ugu dhoweed. xaalad bini'aadantinimo oo abaartu ay keentay ayaa ka jirta. Sidoo kaleeto waxaa ka jirta ceeldibir guud ahaan caafimaad darro. Dadka waxay u soo daadanhayaan waxaa ku dhacaya ayaantan suban. Waxaa kaleeto ka jira buruketo oo ilmaha iyo hooyooyinka iyo dadka da'da ahba ay la yaaliin. Sagal Siman, warbaahinta City, magaalada Jowhar.